qaar ka mid ah qurbajoogta iyo jaaliyadaha dibadda ayaa kaalmo lacag ah oo loogu talagalay inay ku ciidaan u qaybiyey caruur agoomaha oo ku nool xaafadda Manhal ee magaalada Burco. Maxamed Ismaaciil Cali oo wakiil ka ahaa qurbajoogta iyo jaaliyadaha kaalmadan soo bixiyey ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee agoomaha xaafaddaasi caawiya, balse ay jiraan arday badan oo fiiga dugsiyada ay ka bixiyaan. Waxaanu yidhi waxaanu maanta isugu nimid munaasabadan oo aanu agoontii aanu gacanta ku haynay gacanta ku hayeen gaar ahaan walaalaha reer Sweden ee gaar ahaan beelaha Gabooye oo ay soo tari jireen markii horena ay iskuulka ka soo bixin jireen. Iminkana ay ugu talagaleen waxa weeye wax yar oo ay ku ciidaan caruurta yaryar ee waxa weeye 25-ka. Waxaan maanta soo gaarsiinay lacagtii yarayd ee ugu talagaleen inay waxa weeye ku ciidaan caruurtaasi, iyada oo markii horeba gacanta ku hayeen walaalaha reer Sweden gaar ahaan waxa weeye beelaha Gabooye oo ay isxil qaameen waliba dhalinyaro reer Suudaan oo dhan uma dhamma ee dhalinyaro waxa weeye gaaray iyo isxil qaameen oo hawsha xoogeeda ay wadaan. Waxaanu leenahay maanta walaalayow naga xoy soo gaarsiinay wixii aad nagu soo dhiibteen, agoontiina waa kuwa faraxsan. Shalay iskuulaadkoodii baanu bixinay oo waxa weeye maxaan ku dhahay imtixaanaadka u fadhiisanayeen, maantana waynaga dharkii ciidka ka soo farxinay. Waxaanu insha allahu rajaynaynaa in waxa weeye inta ay in ka badanba waan idiga rajaynaynaa in ciidkooda iyo dharka bedelkooda iyo buugtooda iyo waxa weeye ilaa waxbarashada heerkooda jaamacadoodna in waxa weeye xoogga la saaro oo in iska wada kaashanana insha allahu waan idiga rajaynaynaa waanu idiga filaynaa. Xubno ka mid ah hooyooyinka mas-uulka ka ah caruurtan agoomaha ayaa iyaguna aad ugu mahadceliyay jaaliyadaha mucaawaradan soo gaadhsiiyey ee ka farxiyay agoomaha iyagoo caruurta laftoodu dareenkooda cabbiray. Agoomaha intii la soo gaadhsiiyeen wayna soo gaadhay xaqla ciidka ahayd, waan idku mahadsan tihiin. Yaa halkii aad ka soo saarteen ilaahay mid khayr qabta, allah inii geliyo. Waan u baahanay agoomaha yaryar ee maanta aad ka soo farxiseen sida nooga soo farxiseen umaanu hayno wallaahi inaananu haynin una heli karaynin sida maanta nooga farxisay. Allah idinka farxiyo aanu leenahay aakhiriya iftiinka, allah idinka farxiyo aakhirana jannadii waan idinku ducaynay, iftiinkana waxaan idinku ducaynay wax wanaagsan ilaahay idin siiyo insha allah bismillaahi kariim. Dadkii ciidkuna la soo gaarsiiyey mahadsantihiin. Bini dacayna oo faraxsanna inu soo gaarsiin laajnada in geliyo ilaahayna cafi. Maanta waan faraxsannahay walaalyaa, maad biini celinna utu mahadsantiin walaalyaa ilaajinna maad qiyamay idin winii duceyna ilaajinna. Cismaan magaalo warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Burco.